daawadayaal ku soo dhawaada calansida media, fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saaro gambeel ka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey. Madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Xeere oo cabsi daraaddeed maanta ugu baaqday ka qaybgalka 76-aad ee ciidamada xoogga booliiska Soomaaliyeed, isla markaasina gebi ahaanba saacadihii ugu dambeeyay kaga baxay, cabsi xooggan ayaa ka jirta halka lagu dabaaldegaye ah injineer Giriiri Sow garoonkiisa oo ah X Konis ayaa waxaa la leeyahay madaxweyne farmaajo iyo kheyra cabsi daraadeed ay ugu baaqdeen. Taasi ayaa sabab u noqotay in dalka la leeyahay amni kama jiro gebi ahaantiisaba dhammaanba magaalada Muqdisho, maadaama munaasabadii ugu weyneed abideed ee ciidamada ugu facaweyn dalka Soomaaliya oo 1943 la aasaasay ayay iminka ka cabsadeen inay halkaasi tagaan. Yay u direen halkan ayaa ka daawan doontaan daawadayaal. Sidoo kale wafdi reer Soomaaliland ah oo 600,000 oo shilinka soo dollarka ah Mareykanka u keenay dadkii musiibada fatahaadda ku dhacday, Axmed Madoobe oo shir muhiima ka daahfuray magaalada Kismaayo Kenya oo xuduudda ku tababarayso ciidamo ay rabta inay kula dagaasho ciidamada maamulkaasi, isla markaasi loogu talagalay ciidamada geda joogo inay kusoo celiyaan kuwii hore ugu baxsaday. Asaaatay qodobadaas ayaa maqlaysaan daawadayaal. Waxaa maanta garoonka ee injineer Yariiso ee X Konis lagu qabtay munaasabadda lagu xusayay sanad guuridii 76-aad ee kasoo wareegatay aasaaskii ciidamada booliiska Soomaaliya oona ah ciidamada ugu awoodda badan isla markaasina uga taariikhda dheer. Munaasabadda ciidamada booliiska waxaa ka qayb galay madaxda ugu sarreysa dalka sida madaxweynaha. Waxaa la yiri munaasabadda ciidamada booliiska waxaa ka qaybgeli jiray madaxda ugu sarreysa dalka sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo khudbado ku aadan waajibaadka ciidamada booliiska u dhiirigelin ahna u sameyn jiray sanad kasta, halkaasina khudbado ka jeedi jiray. Hadduu madaxweyne farmaajo maqan yahay, ra-iisul wasaare khayr ayaa tagi jiray. Hadduu khayr maqan yahayna farmaajo ayaa tagi jiray, isla markaasina si muraalkooda loo dhiso ayaa halkaas khudbad lagu jeedi jiray. Hase ahaatee cabsida isku hallay waayeen, isla markaasina ammaanka magaalada Muqdisho haddaba haddiiba boqol tilaabo hadda afar isbuuc ka hor boqol tilaabo fila Soomaaliya meel u jirta haddii lasoo weeraray, hadda maxaa diidaya in garoonkaasi ay ka cabsadaan madaxweyne farmaajo. Munaasabadda maanta lagu qabtay garoonka injineer Yariiso waxaa ka qaybgeli jiray labadaasi qofood. Waxaa sidoo kale munaasabadda ka baaqday guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Finish, isla markaasina cabsi awgeed halkaas ugu baaqday. Sidoo kale wararka laga helaya madaxtooyada ayaa sheegaya in madaxweynaha uu xafladda ka baaqsaday saacadihii ugu dambeysay kadib markii kala taliyaashiisa dhinaca amniga ay sidaasi usoo jeediyeen, waxaana sidoo kale ka baaqsaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Xeere oo arrintaasi kadib la filayay inuu buuxiyo booska madaxweynaha farmaajo markii uu xilli dambe lagu wargeliyey go-aanka madaxweynaha. Hase ahaatee mar haddii khayre uu yiri farmaajo naftiisu la cabsaday, anigana maxaa ii diidaya halkaasi waa uu ka cabsaday asigana. Hase ahaatee arrinta ayaa qalqiila, isla markaasina mucaaradka ayaa iminka soo butaacaya kadibna dhahaya waa ku waasaa raggii ugu sasareeya dalka cabsi daraaddeed ayay ugu baaqsadeen. Yaa loo diray halkaasi ka qayb galay xubnaha ugu sarreeya wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa la yiri Maxamuud Abuukar Islaaw. Hase ahaatee ninkaasi haddii uu geeriyoodo wax rabsha wax dhibaato ah laguma qabo. Taasi ayaa keentay in halkaasi loo diro dowladda ku metela xafladda, waxaana sidoo kale si weyn loo hadal hayay xafladdaasi madaxweynaha oo muddooyinkii ugu dambeeyey diidanaa qaabilaadda qaarkood. Ayaa la yiri madaxweynaha Soomaaliya oo ah taliyaha guud ee ciidamada ayaa inta badan dardaaran u jeedin jiray ciidamada booliiska, sidoo kalena dallacsiin jiray saraakiisha shaqooyinka muhiimka qabtay isla markaasina sanadkaasi. Taas waa ay gabtaa saaatay arrintaasi ceebi fadeexa ayay ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan labada mas-uul ee ugu sarreeya halkaasi. Sidoo kale waxaa loo diray taliyaha booliiska ciidanka qaranka isla markaasina ah ninka lagu magacaabo taliye Xijaar ayaa halkaasi tagay. Hase ahaatee arrintaasi wixii kusoo kordhay dib ayaan kasoo tibin doonaa daawadayaal. Dhinaca kale, walaalaha reer Soomaaliland oo lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho kadibna ayagoo boorsooyin lacag ah halkaasi keenay, waxaa goordhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee gaaray wafdi ka socday Soomaaliland, kaas oo kasoo ambabaxay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee xarunta maamulkaasi. Wafdigan ayaa sidoo kale gargaar bini'aadinimo oo loogu talagalay dadkii ay saameeyeen fatahaadda dhawaan ku dhufatay qaybo ka mid ah Soomaaliya, waxaana garoonka kusoo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiiro halkaasi oo ugu horreeyo wasiirka faafinta Xayir Maareeye deeqda oo ahmid lacageed oo ayaa dhan $600,000 oo dollarka Mareykanka, taasi oo ay soo ururiyeen qaar ka mid ah shacabka iyo culimada ku dhaqan ganacsatada reer Soomaaliland. Xubnaha wafdiga uu ka mid yahay Sheikh Maxamed Cali Geedi ayaa lacagtaasi kusii wareejin doono dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan guddiga gurmadka fatahaadaha ee uu horey ugu dhawaaqay ra-iisul wasaare Xasan Cali Xeere. Gargaarkan ayaa qayb ka noqon doona gargaarkan ayaa qayb ka noqon doona kaalmaha iminka halkaas lagey doono
kaalmo gudaha oo horay dadka Soomaaliyeed ugu soo ururiyeen meelo badan si dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan loogu caawiyo ayaa la yiri. Tallaabadani ayaa muujinaysa sida ay dadka Soomaaliyeed isugu gurman karaan markii ay yimaadaan dhibaatooyinka noocan oo kale ah, halkii wax laga sugi lahaa wadamo shisheeye ama hay'adaha caalamiga ah ee dano gaar ah wato wax ka sugta qaata magaca Soomaaliya, ayaa la yidhi. Hase ahaatee, tani ayaa muujinaysa ugu dambeyntii in ay Soomaalinimada muhiim tahay, isla markaasina geeska gees qof kasta Soomaaliya ama magac kasta ha haystee isla markaas la isku soo gurmadi doono. Soomaaliland ayaa waxaa lagu xasuustaa sidii ay ugu qayb qaadatay gurmadkii loo fidiyey dadkii Soomaaliyeed ay saameysay abaarihii horay ugu dhuftay koonfurta Soomaaliya, isla markaasina halkaasi ay boqolaal kun oo doolarka Mareykanka ah soo gaarsiiyeen. Dhinaca kale, madaxweyne Axmed Madobe oo daah furay shir ay ka qayb qaateen dowladda Soomaaliya, isla markaasina wasiirada daabacsan Khayre halkaasi oo tagay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madobe ayaa maanta magaalada Kismaayo ka daafuray shirka wasiirada maaliyadda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada ee dalka ka jira. Shirka oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo shalay gaaray magaalada Kismaayo iyo wasiirka maaliyadda ee dowlad goboleedyada ka jira dalka. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee shirka looga hadlay ayaa waxaa ka mid ah sidii loo hagaajin lahaa nidaamka maaliyadda maamul goboleedka dalka, taasi oo qayb ka ah shuruudaha deyn cafinta Soomaaliya. Ugu horreyn khudbad uu madaxweyne Axmed Madobe ka jeediyey shirkaasi ayaa waxaa ka hadlay arrimo la xiriira maaliyadda dalka iyo muhiimadda deyn cafinta ay leedahay. Shirkan ayaa noqonaya midkii ugu horreeyey oo noociisa lagu qabto magaalada xeebeedka Kismaayo tan iyo markii loo doortay madaxweynaha Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe wax xiriir ah la lahayn Jubbaland iyadoo oo madaxweyne Farmaajo uusan aqoonsanin Axmed Madobe, isla markaasina khilaaf xoogan ka taagan yahay. Si kastaba, Soomaaliya ayaa rajaynaysa in bisha Febraayo 2020 la cafiyo deymaha lagu leeyahay, waxaana si taas ay u dhacdo qasab ah inay arrimaha maaliyadda ka wada shaqeeyaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Dhinaca kale, Kenya oo xuduuda tababar ugu furtay maleeshiyaad la rabay inay Axmed Madobe u qabtaan gobolka Gedo, hase ahaatee warar xoogan ayaa halkaasi ka soo baxaya. Dowladda Kenya ayaa xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ka bilowday dhismaha xeryo lagu tababarayo maleeshiyaad beeleed la sheegay inay daacad u yihiin maamulka Jubbaland, sida uu sheegay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo. Guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee gobolka Gedo, Axmed Barre Sheekh Cabdullaahi, ayaa sheegay in ciidamada cusub loogu talagalay in la wareegaan gacan ku haynta deegaanada dowladda Soomaaliya ay ka maamusho gobolka Gedo, ayaa layidhi. Maadaama gobolka Gedo ee inta badan dowladda Soomaaliya ay la wareegtay, isla markaasina ciidamadii u qaabilsanaa maamulka Jubbaland halkaasi ay kala wareegeen. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii in badan ah degmooyinka gobolka Gedo ay ka baxeen gacan ka haynta Axmed Madobe, iyadoo oo maamulka ciidamada jooga ay goosteen dhanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Maleeshiyaadkan hadda ay Kenya ku tababareyso xuduudda ayaa, sida uu sheegay Axmed Barre, laga soo ururiyey deegaano ka tirsan gobolka Gedo iyo Jubbada Hoose, waxaana lagu tababarayaa xeryo ciidan oo lagu sameeyey duleedka magaalada Mandera iyo degmada Ceelwaaq, ayaa la yiri. Hase ahaatee, arrintaasi ayaa noqonaysa mid kaloo xiisad leh. Maleeshiyaadkan ayaa la sheegayaa in tababarkani saraakiisha Kenyati ah oo aan ka tirsanayn ciidamada AMISOM ka qayb qaadan doonaan. Hase ahaatee, taasi ayaa noqon doonta mid qodob ah maadaama saraakiil Kenyan ah ay ka qayb qaadan doonaan tababarka dhalinyaradaasi. Mas-uuliyiinta gobolka Gedo ayaa walaac ka muujiyey ciidamada beeleedka ah oo ay ku tilmaameen tallaabo abuurayso khalkhal amni darro iyo iska horkeenida bulshada, waxayna dowladda federaalka ugu baaqeen inay si degdeg ah ay arrintaasi uga hortagto. Dhaqdhaqaaqa cusub ee ciidamada dowladda Kenya ayaa ku soo aadaya xilli uu khilaaf xoogan ka taagan yahay maamulka deegaanka gobolka Gedo ee qaarkood ay soo gaareen magaalada Muqdisho oo ay kula kulmeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madobe ayaa horey xilalka ugu qaaday xubnihii u goostay dhanka dowladdaasi yeeshee waa ay ka gacan seereen. Hase ahaatee, arrintani ayaa waxaa la leeyahay mid xiisad kale ku sii abuureyso, maadaama Axmed Madobe uu adeegsanayo ciidamada Kenyaanka isla markaasina loo tababarayo ciidamo maleeshiyaad
kadibna la rabo inay la dagaalamaan maleeshiyaadkii ama ciidamadii hore ugu goostay axmed madobe kadibna ku biiray dowladda federaalka soomaaliya ayaa la leeyahay inuu iminka wax uu rabaa inuu halkaas soo ceshto halka naga daawanaysa waa calan sida meedia warar xasaasiya ayaa noo soo socda islamarkaasina shabaab ayaa waxaa la leeyahay meelo badan ayay iminka qabsadeen hase ahaatee nala joog.